halkan dheelaha madaxweynaha maanta waxay isugu yimaadeen shirkoogii soo socday muddada ilaa awal Ramadaan ka soo bilaabmay Ramadaan ka hor ambaqaadkiisii iyo kolba talaabaqaadkiisii maanta halkan waxa noogu yeedhay dhalinyarta beelaha madaxweynta makaahil oo soo dhisay kala shirkoogii gudinimo xubnihii hoggaaminayay waana ka aqbalay shirarkaygu waxay daaran yihiin wadanka waxa ku soo jaahaysan doorasho doorashadaasi nabadgelyo sidii looga qayb qaadan lahaa beelaha madaxweyn iyagoo gaarana sidooda isu taagnaan lahaayeen haddii aan la baleeyahay lana badbaadin lahaa dalka maxaa laga badbaadinayaa nina looma sheegayo si dalka loo badbaadin lahaa ayaa doorashada loogu diyaar galoobayaa nabadgelyo si isugu bedela weeye halkan waxaa joogay waa beelihii madaxweynta hormuudkoogii oo jooga gudoomiyihii xasan miigane iyo suldaan xasan muuse iyo anigoo ah xogeeyahooga waxa weeye maanta waxa aad arkaysaan shirkaa jiraayid loo qabtay madaxweynta mustaqbalkeega iyo masiirkeeda gaar ahaan waxa shirkan hormuud u ahaa oo keenay dhalinyarta madaxweynta ee ka kooban beelaha toddobada ah ee madaxweynta waana ka aqbalay sida suldaanku sheegay maadaama aan u jeedno in hiigsiga dheer ku soko iyo ku shishaba intaba aynu ka marno dhalinno ilaa yowmal qiyaama dadku sida ay macnaha ay rajaynayaan dee waxa weeye hadalku meel buu ka bilaabmaa ama taladu meel bay ka bilaabataa mase dhammaato laakiin kolba jiilkii jooga ayaa ka ambaqaada maanta maadaama annagu aan joogno waxaan leenahay in aan u iftiimino wax inta naga dambaysa haddii ilaahay yidhaahdo iyaguna halkaa ay ka qaadaan ayuu macnaha iyagu yahay taladeeduna ay tahay awalan ilaahay baa mahadle mahadda labaad waxaan u celinayaa beelaha ballaaran ee madaxweyne makaahil oo ilaa 8 ogos shir nooga socday hudheelkan haldoor aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kolley sida odayaashii iga horreeyeen sheegeen shirkaas laba qodob buu ahaa qodob wuxuu ahaa halkii reerka aan u rari lahayn iyo masayirkiisii inaanu ka talino kolley taladiina meel baan iskala dhignay dib baanu ka soo sheegi doonaa hadduu la yidhaah qodobka labaadna waxa weeye dhismihii dhallinyarta ayaa dhammaaday toddobadii reer kolley way guddidii bay doorteen guddoomiyay doorteen guddoomiye ku-xigeen bay doorteen xubnihii fulintay doorteen aad iyo aad baan u baaragaynaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa kolley dib bay ka shaacin doonaan xafladooda ka dhalinyar ahaan